calanka waxa ugu qoran mooshinkeenii miina aasiyadan aniga yaa baqiba barkee shabaabki yaa aniga ayaa isugu mid ah oydaas shacab sida uu shaqeynayo looma bareerin karo waxa la rabaa shacabka waxyaabaha qaldan oo hadda masalan EV Blaski wala ashuur ala lahayo kale inay ka barnaabaxaan oo ay muujiyaan oo annaga aan iyaga action ka qaadanno ayaa loo baahan yahay aad maasin barnaamijkan magaciisa waxaa la yiraahdaa badbaadinta soomaali sooma samatabixinta iyo badbaado waa isku mid samatabixinta soomaali soomaali in la samatabixiyo maanta unbay u baahan tahay yaa laga samatabixinaa waxaa laga samatabixinayaa waxaa laalay wixii cadow ah oo ummaddan lugoydeeda wada aad iyo aad barnaamij si fiican loo soo habeeyey waaye intii noo soo abaabushayna waxaan leenahay saxanta walaal jaran arrimaha amniga ka hadala la yiri dabcan waxaan kusoo koobayaa bishaan ama labadii wiig aan soo dhaafnay wixii dalka ka dhacay intaasaa noogu filan in amnigeenna waxa uu yahay aan ka cabir qaadan waxaad ogtihiin waxaa la galay xabsigii dhexe oo ah meel istaraajiyad ummadda soomaaliyeed u ah dad fara badan oo soomaaliyeedna ay ku xiran yihiin wixii ka dhacay waan ogeen waanan maqlayni waxaa dhacay oo kale maqaaxidii top coffee qaraxii ka dhacay isku celcelin waa arkayseen wiigan ama daraato hub kayru sharci ah oo sharci darro ku socday ayaa dalka la qabtay shacab uu gacantiisa galay marka intaas markeedu isu fiirisay saddexdaas arrimood oo ka dhacday saddex maalmood ama afar maalmood isku xigta wixii ka dhacay ayaa noogu filan in amniga dalkan qatar ku sugayaan waxaa loo baahan yahay marka dadkii samatabixin lahaa waa annaga dadkii samatabixin lahaa runka sheegi lahay waa annaga in muxuu ahaay arrintaasiida qof kasta oo soomaaliya intas meel fadhiisto uu labada dhafoor qabsado waxa ugu aadan inuu ka qabto waxa ugu aadan inuu ka qabto taas ayaa lagu samatabixin karaa qofkan in qof walba uu waajib iska saara dalkan inuu isaga leeyahay dalka in muxuu ahaay waajib uu ka saari yahay in muxuu ahaay qofka uu isku booro garaamay waxaa kaloo muhiimadeeda leh in hay-adaha amniga ay shaqeeyaan hay-adaha amniga hadday shaqeyn waayaan waa la dhaliilaa meel shan maalmood oo isku xigta muxuu waaye saddexda arrimood sheega ay ka dhacday waxaa waaye hay-adihii amniga habacsanaanaa ka jirta habacsanaanta inay ka toosaan oo ay wixii loo igmaday qof walba waajibkiisa ku guto saaxiibadayda xildhibaanada ee hadda halkan joogana waxaan leeyahay waa ognahay annaga ruuxeena waajibaa na saaran waajibkana saaran inaan gudunno waa muhiim oo aanan kala aragti duwnaanin dabcan baarlamaanaanahay waa kala aragti duwnaanaynaa laakiin haddana waxaa loo baahan yahay arrinta aan ku kala aragti duwannahay mid dalka iyo dadka iyo diinta wadan u ah inay ahaato taasaa muhiima marka baarlamaan in iskala aragti duwnaado waa wax caadi ah laakiin waxa lagu kala aragtiduwan yahay ayayna noqon dana shaqsiyadeed yay noqon wax dalkan dan u ah oo maskaxshiin lagu sameeyey oo maskaxdeena ka soo maaxday waa inuu noqdaa dabcan baarlamaanka 2075 golaha shacabka waxaa udub dhexaad u ah oo muhiima oo kiiga muxuu ahay la fiirsanaa guddoonka baarlamaanka guddoonka baarlamaankana anigu inta aan hadda ka arkay waxaad moodaa in muxuu ahay wixii noogula talagalaya baarlamaan loo sameeyey inay ka xadgudbeen oo ay muxuu ahay ay ka leexdeen sababtoo aan u leeyahay waxay tahay shalidaantana ugu dambeysay nin ka mid ah guddigii joogtada ayaa waxaa akrinayay muxuu ahay hindisa sharciyeed
وحو شيء عند الشرعيات كان إن ذلك نافعين شرع كلو أصير كسور جيدنا أو جرو سيدة الدراد إن العلية أيو قاصد وحالي رأي علين قدون كيدا ما يلا ربيين وقديدا لشقيه ودع الحاد وهذا وحو رأي علين شرعي قانان اللي نسو درايا محا شرعي قانان شرعي قناعسي هو إما القشيقة شرعي قناعسي إما القشيقة هوريان وانسحن بارمان كيسا قال الله أسحي ووي الله وسارة قناعسي قايسا أسوه لوريا فرتن غضبا كان إنه حاكين ست وسارة قرشين تاكين مارك اللبا الشرعي وسكسور دي دولب وسارة دي كلا هايستان انتو دلك يالان لها وحان قلت لإن الشرعي كلا لسو محوة ديبو إيقس القصوص سمايو بارلمان كلا كيرو قضبا اللو باهاية هاي شرعي وكدم لغو الدراسي مارك قدون كبارلمان وحاد مودا وصيد لبا عنوليا وحاد مودا إنه يكم المين معو هاي يعني ديفولنت وهاي هاي ديفولنت أي دفاع عايين ماشي عن كل حساب تمليان لبعت هذا نعيسة تعتازوان لبعت هذا اللي بعده نعيسة تا هندان ناي بارلمان قوي شعب كني أي هو سجيد ما غاو حلو شيء شعب كصوماليين وردوا هكا كعو ذلك هن لا دفاعه على وين ولت على كوا حقوق غرن مش يمكن يمين آسيا در أنا جاي أو بقبة بركيش شباب كي يا أنا جا يا سيوم الدعاء داس شعب سيدا وشقينا أيو لوم بريري كرو وحال روا شعب كوا حيا وها غردم وهذا مثلا إن إيفي بلاسكي ولا عشورة لا لا يوكله إنا يكبرنا بحان أو أي موجيان وأنا جا أنا إيجي أكشن كغادرنو أيا لو باين هذا المازل